iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan munaasabadda ciid fidriga ayaa telefishinka qaranka Soomaaliya warbixin ka diyaarinay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa uu kula kulmay ganacsade Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo bulshadiisa dhex socda isla markaana munaasabadda uu diyaargarowga ciidda bulshadiisa la qaadanaya taas oo nabadgelyada xasiloonida ay keentay in dadka ganacsatada ee waaweyn ee heer Soomaaliya ay bulshadooda la wadaagaan dadka ay u adeegaan had iyo goor Cabdirashiid Maxamed تعالى ورباهيت قرنك أي كوي دي سيدرين كيسا وحوجي لما أنت كلو حلا عيد مبارك لا يبي الخير خطاين وقديقو لا ينبدأ ينوحو تشيو هذا المفرح سنة مقالو والبا ووضك قطع الله إن قويسس كي فاملي يدي الصوت بحين وحي بسنة يان تدكي الدبادة تشوغي فاملي يدو دي العقو صدرين عاونا يان كان عسكي ونعكسي هاي عيد والبا عيد برا كيسان نقالا ووضك يكرو كرلسا نمد يسي كرلسا لأن يردي يري ووين بوي تشوغان دي هالكا bishaab raxayso ugu duceyno dadka wada gudis joogay nabad dabadiisa jooga ba waheen waxa kamid ah dhaqaalaha gobolka loo dhan waxay Soomaaliland oo kaliya ma aheyn ilaa iyo dhulka Soomaalida meel ay tahay ba ilaa Itoobiya ilaa meel walba dadku ugu adeegsan jireen waa ku faraxsanahay in dhismaheeda ay socdaan in ganacsigu soo noqday dad badan ma arkaysaado in suuqyada wax ku iibinaya oo dadkii waheen deganaa dahab shil qayb ka qaatay dhismahaas waana ku faraxsanahay ganacsigu soo noqonayo oo soo qabadeysanay qolinta ugu dambeysa afarasto waxay tahay in munaasabadda ciidda ee qoysaska Soomaaliyeed dhammaan qof walba oo muslimna qof walba Soomaaliyeed meel uu adduunka joogaba ciid mubaarak baan leenahay Ramadaan kariim Ramadaan mubaarak ilaahay bil khayr qatabay inoo dhigto Mustafa El Kacase iyo Xamse Qurbaani warbaahinta dawladda magaalada Hargeysa